ujeedkan maanta shirkan u qabanayno waxa weeye ujeed wacyigelin ah inaan wacyigelino bulshada xaafada annagoo targetka saarayna 4 qorsho oo kala ah in laga shaqeeyo amniga oo dhamaanteen laf dhabar u ah oo hadeenaan amni haysan aan u horumar jirin amniga aan u baahanahay in layrar lagu xiro guriyaha in luuqyada mugdiga la xiro in qof kasto muwaadin uu ka qayb qaato amniga qof kasto muwaadin wuxuu u baahan yahay inuu nabadgelyo iyo caafimaad ku noolaado marka hadii aad nabadgelyo u baahan tahay waa inaad ka shaqeysid wadooyinkii loo mari lahaa nabadgelyada waa inaad luuqyada mugdiga xidid guri walba waa in layr lagu xiraa albaabkiisa hore dadku haddaysan awoodi karin xataa kan waaweyn spotlightka ka $2 guri walba irid banaana markaa ku xidhid xaafadda dhan waxay noqonaysaa amni waxaa fududaanaya in dhibaatooyinka laga hortago waxaa fududaanaya dadka mobeelada furanaya waxaa fududaanaya dadka amni darada ka shaqeynaya annagana horumar baynoo noqonaysaa isku duubni waxaan kaloo rabnaa inaan ka shaqeyno nadaafadda inaanu guri walba xaafadda halgan ka mid a nadaafad haanta daryeel loo dhigo waxaan rabnaa inaan deegaankeena qurxsano inaan gurigeena qurxsano waa dareemikanaan haddii caafimaad darra dhalato waddanka roobo baa ka daaya meel walba qashin baa yaalla annaga 4 saac qashin baan ka shaqeynaynaa misena waddankiina nadiif maaha maamo walba gurigeeda maalin walba jawaan qashinay soo dhiibaysaa gabdhahan qashinleeda usoo dhiibaysaa ama 2 jawaan mid walba dariiqay dhigaysaa qashinkii dariiqa markii lagu dhigo aduu lacag baa ku bixisa waa dhibaato gurigii daris kulaha waa la dhigay qorshaha 4 oo wadna wuxuu yahay in guri walba oo xaafadda halgan ka mida iyo dhammaanba guud ahaanba garowo dhanba inaan geed ku beerno qof kasta hadduu geed beero isagay faa'iido wataa quruxdu waa gurigiisii nalaynta magaalada wax badan baynu ka hadalnay ka daali mayno ilaa iyo inu magaalada dhan layr ka dhigno dowladda waxay la tahay waxaa saaran wixii shaarac ah iyo meela la wada leeyahay iyadaa la yaraynayso waajib ka saaran yahay laakiin ninka fiilada quruxda badan dhistay qofka ugu roono halkaa laambad ku xirta ilaaliyaha markuu seexanayo dunyaa waana waardiyihii dhammaa waa boodhigaarkii xaafadda waay haddii magaaladaas aynu luuqyadana iska xirro layrka $2 oo guddoomiyuhu sheegayna aynu ku xidhno ciidan badan baa magaalada ka shaqeynaya bay la mid tahay waxaan ahay guddiga xaafadda halgan may fahanteen waxaan qabanaynaa saaxiib wacyigelin wacyigelintaasoo ah in xaafaduhu irid kore layr ku xiraan oo la iftiimiyo amni xuma iska jirta dad baa telefoonada waxaan saaka wacyigelin ka bilownay xaafadda halgan waxaanu gargaraacaynaa albaabada waxaanu wacyigelinaynaa inay daryeel deegaan dhigtaan inay dhir beeraan inay amniga xaafadda ilaaliyaan inay luuqyada xiraan saaka hadafkeegu intaas ahaa wuxuuna soconayaa 7 beri waxaa keenay xaafaddu isbuuc baanu xaafadda ugu kormeernaa oo xaafadda wacyigelin uga sameyna hadday nadaafad tahay inaanu xaafadda amnigeeda ilaalino faraxsanahay xaafadda halgan gudoomiye kuxuenku dhac taagan yahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorka weyn ay ka qaateen 9 xaafadood ee magaalada ay ugu hormuud maanta u noqdeen ay ka shaqeynayaan nadaafadda iyo wacyigelin ay sameynayaan oona ka mid tahay nadaafadda in magaalada quri walba layr lagu xiro luqyada in la xiro in geed la beero in qashinka iyo nadaafadda iyo deegaanka xaafadda iyo magaalada bilicda lagu dadaalo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiim isku xiran weeye